waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegay xuska maalinta deegaanka adduunka, taasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo kala qayb galay munaasabadaasi lagu xusay maalinta deegaanka, wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ayaa markii uu soo gaaray wasaaraddaasi waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland, taasoo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo kormeeray. Dhir aad u tiro badan oo taalay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland iyo weliba beer aad u qurux badan oo ay samaysay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ayaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mid u tusisay, isla markaana u sharaxaysay dhirtaasi qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba meelaha ay ugu talagaleen in ay u diraan geedahaasi, taasoo wasiirka wasaaradda ee deegaanka ee Soomaalilandaha mid ugu tilmaantay muhiimadda ay dhirtaasi kale leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in shacabka Soomaaliland meel kastoo ay joogaan ay ilaaliyaan deegaanka. Intaasi kadib, madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegay xuska maalinta deegaanka oo wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ay soo qabanqaabisay, taasoo lagu qabtay isla wasaaraddaasi. Waxaa kala qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano salaadin, dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland kala shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo weliba fayadhowrka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in caalamka looga aqoonsaday maalinta deegaanka 1977-kii. Waxaanu ka waramay sida ay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ay har iyo habeen heeganka ugu tahay sidii bulshada loo fahamsiin lahaa muhiimadda uu deegaanku leeyahay. Wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in si wada jira looga hawlgalo bannaynta dhulka la xidhay. Waxaanu dadka xidhay dhulkaasi u soo jeediyey inay ka waantoobaan isla markaana ay ka fogaadaan dhulka ay xidhanayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaraddana ay farsameeyeen farsamo casriya oo lagaga maarmi kara dhuxusha isla markaana lagu ilaalin kara deegaanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa cusay in dhulku uu yahay halka keliya ee ugu qiimaha badan, loona baahan yahay in la helo ciddii ka hawlgali lahayd isla markaana ilaalin lahayd muhiimadda uu deegaanku leeyahay. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray wasaaradda deegaanka, waxaana uu tilmaamay in deegaanku uu yahay laf dhabarta bulshada, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaradda deegaanka ay kala shaqeyn doonaan wax kastoo ay uga baahdaan. Waxaanu ku hambalyeeyay wasaaradda iyo weliba shaqaalaheeda sida ay uga hawlgalaan ilaalinta deegaanka. Wasiirka xogeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland oo isaguna madasha xafladaasi ka hadlay waxa uu sharaxay inay dadaal dheer u galeen ilaalinta deegaanka, isla markaana subax kasta ay u baxaan sidii shacabka ay uga dhaadhicin lahaayeen faa'iidada uu leeyahay deegaanku. Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland oo iyaduna xafladdaasi ka hadashay, ayaa codar ku sheegtay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland sida ay kaalinta weyn ay uga qaadatay ilaalinta deegaanka iyo weliba geedaha kala duwan ee markasta wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ay u kala dirto gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba cid kasta u baahan. Haweeyaan, sababkan guban hadduu Ilaahay ku rooyay, waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jiraan. Iskama yimaadeen intaasoo dhaliye, waxaa xoogeedii oo runtii xoogga saaray wax weeye shaqaalaha wasaaradda. Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba bahda aanu nidhaahno bahda neersariyada
qolada nursery-ga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo waaxda dhirta iyo in allaaliye intii caawinaysay ba ilaahay baa mahadle waan u mahadcelinayaa iyagana waxa xusid badan sanadka dambe sidaan idiin sheegnay mudane madaxweyne inaanu runtii nursery-yada gobol kasta laga samayn doono si gobol kastaaba isku filaasho u gaaro xagga dhirta waye dibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaas oo baabuur ilaa 12 region lixda waaweyn iyo in iyo ilaama maaragtay degmooyin iyo regionada cusub markaan u rareynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ahna ku simaa madaxweynaha Soomaaliland oo munaasabadaasi isaguna ka hadlay waxa uu sheegay faa'iidada iyo waliba muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto sidii deegaanka loo ilaali lahaa xukuumadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa siyaasad ku aadan dhaqaaleynta iyo ilaalinta deegaanka iyo waxyeelada isbeddelka cimilada si loo yareeyo waxay qaaday tallaabooyinkan badan oo lagu daryeelay deegaanka koow raadinta iyo dhiirigelinta tamar kala duwan oo lagu bedeli karo dhuxusha laba koortaga xaalufka iyo dhir jarista oo aad runtii aan haddii la dul qaadan doonin in la daawado in dhirtii la baabiyo saddex xakinta iyo baabiinta dhul daaqsimeedka sida sharci darrada loo oqay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu farin adag u diray cid ka soo isku dayda in ay ootaan meelaha loogu talagalay in ay xooluhu daaqaan waxa weeyaan dhulkii ummadda ka dhaxeeyay oo loo ognahay in ay gaari qaatay Soomaalida ku maamada amaana ku raagtay iyo daawada mooda waxaan ummadda reer Soomaaliland meel joogtaanba dhulka cad oo dadteen ummadda kama lihiina lamana dul qaadanay maanta laga bilaabo waxaa loo xilsaaray 11 wasaarad ilaa 12 wasaaradood oo is kaashanaya waqti kasta oo aan ku martay u marayna iyo dhaqaale kasta lagu qaadanaysana waxaan ka bilaabaynaa ololo ballaaran oo lagu baabiinayo wax cid gaara iyo cid loo odhan karta ee jirin gabagabadii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shaadooyin guddoonsiiyay saddex qof oo wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ay u aqoonsatay dadkii kaalinta weyn ka qaatay ilaalinta deegaanka iyo waliba ka shaqeyntooda sanadkasta bisha Juun 5-teeda ayaa lagu xusaa adduunka maalinta deegaanka